ilaahu baryana gaajin ilaahu madarba ka baryana ilaahu naajin ulama Soomaaliyeed ee ku nool xarada qaxootiga dhahlay ayaa maanta ogeys salaad Ramadaan ah oo lagu dalbanayo in la helo madar barakeysan masjidka Abu Bakar Sadiq ayaa waxaa isugu yimid bulsho kala duwan oo si wada jir ah halkaas salaad istimaac ah ugu ogeey salaad ka dib Sharif Usmaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee xariiqa qaxootiga ayaa halkaas ku raahday bulshada asagoo sheegay in duruubta xoogan ee ka dhacaya caalamka dushiisa ay sababtay in abaaro iyo masiibooyin ay wajahaan bulshooyinka kala duwan. Waa kan Sharif Usmaan oo arintaasi ka hadlaya. Halkan waxaanu isugu nimid oon ku qabannay xaflad Ramadaan ah oo la bari ah xerada qaxootiga ee dhagaxley masjidka weyn masjidda Abu Bakar la yiraahdo. Culimada waxaa maanta iyo caamaduba iyo shubaanta dhammaan looma kala harin xaflad Ramadaan ah oo la bari ah ayaa la isugu yimid oo lagu qabtay. Hadee waxaa weeye abaarta waxa sababa hayana waxaa weeye waa caasinimada iyo gafafka iyo khilaafka Ilaahay amarkiisa la khilaafay ayaa u sabab ah. Waxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa asaabakum min musiibati fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kahiir. wax alla iyo wixii idin asiibo sababta keentay waxa weeyaan fabimaa kasabat aydiikum gacmihiina waxaad ku kasbateen weeyaan. Sidoo kale Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadan ayaa goobta munaasabadda ka hadlay wuxuuna ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay iscafiyaan isagoo xusay in looga baahan yahay inay isku naxariistaan. Waa kan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadan oo warbaahinta la hadlay. dhibaatooyinka aha oo weliba aad inoogu badan khaasatan hadda deegaamadan aan joogno inagu sii badan oo hadda meelahan sida xeryaha oo kaleeto cabaadka ka yeedhahay iyo waxa uun leleahay waxba wax ku soo baxay uur iyo balaayo uun la daldalahayo waxaasi waxyaabaha ay caqaabiyada Ilaahay noogu dagahayaan weeye dhibaatooyinkee shadaa'idu noogu haystaan. Marka ikhwatal aciza dhammaan waxaan faraynaa dadka dhammaantood ilaahayaa ina faray subxaanahu watacaala rasuulka ina faray jiilan bacda jiilin baa weligii laysu soo fari jiray in ilaahay loo soo laabto subxaanahu watacaala, in ilaahay dambi dhaaf la weydiisto, in beled iyo baadiye safar iyo muqiim mariid iyo mid caafimaadsan oo caafimaadsan dhammaanteen waxaan iyadana isfaraynaa ruux haween iyo ruux rag ahba kulligeen in ilaahay la wada baryo subxaanahu watacaala. Salaadan Ramadaanka ayaa imaanaysa iyadoo barayinkii tagay kuleelo iyo abaaro baahsan ay ka jireen gobolka waqooyi bari. waxaan toobadayda la soo dhaafay xeryaha qaxootiga cimilada waxay ahaayeen kuwo aada u sarreeyo, waxaana dhibaatooyin aada u ballaaran ay soo wajahday dadka iyo dunida ku dhaqan gobolka waqooyi bari. Cabdisalaam Salas, Tusme FM, gobolka waqooyi bari.